maanta oo ay bisha juun tahay 8/2020 waxaa xarunta guud ee xisbiga kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka kulankii ugu horeeyay waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda. Kulankaasi waxa ujeedadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray, tartan lagu soo jiray, nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa way guushii helay, in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaadheen ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland golihiisa wakiilada ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga kulmiye uu ka soo hooyay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacay 13-kii bisha May. Kulankaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyay fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaantaasi ayaa ugu horreyn iyo tahniyadda ayuu gaarsiiyey. Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, waxaana gabagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran kusoo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhowaan ka qabsoontay. Xisbigu martiqaadkii u horeeyay ee qada ah maanta waxa uu u fidiyey dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyey, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad iyo reyn. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay waxa weeye wixii xisbiga iyo siyaasadiisa iyo fariin ahayd.